mak ni ada. Ayah dah baru. Dah balik. Kali. Give me deal lah kan. Ada yang lebih lagi sana. Jadi saya buat siapa dah give me deal lah kan. In the stand is okay. Orang yang mati waktu tu ya, kosong dah kisah. Waktu yang sekitar ini, nanti awak sama ni. Harus ke ini sentuh ni. Semua ini pun ada kat sini ya sahaja. Game in tournament play, and it really is very important for both teams. Okay, when you start to see the performance from the team that's really awesome. What can you do? Just sit on the inside, sir. Saada, ni soalnya bersaada, ni ek niyo. Dua lagi ada, dari ni kiri mah. Nanti, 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 صوت قرح شوت جدا هريك انت بقى عاد حد يرن صوت قرح شوت جدا ما حد جاب لي لا ورنت هو قرح انت جسم ما انا يمشي يروح هاي سقال كان لا لا سقال كان صوت انت قرح دي بنان كتابه وعادي سقال في ضهر ادنا لا يا داما اللي هو
Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dhamaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan Kariim filimkana waxaan ugu talagalnay dhamaan dhalinyarada ku nool wadanada qurbaha iyo dhibka ka haysta waqtiga dheer ee ay soomayaan waad ku maadsantihiin daawashada daawanayseen filimka hadii soo jeediyo filimaantii hore naga daawateen annaga waxaa kaloo idiin rajaynaynaa inaad daawan doontaan filimaanta soo socda iyo waxaan kaloo rajaynaynaa inaad subscribe ku samayntaan YouTube page waad maadsantihiin waxaad rajaynaynaa Ramadaan Kariim Ramadaan Kariim Ramadaan Kariim Hadda lubigayga jacayl kulli kaysan laabtaydan ulaatay luurtaadu hadhay